daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan xildhibaan Cali Barre oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland. Waxaa jirta habeenkii xalay baraha bulshadu ay ku kulanto in laysla dhex mariyey in mudanayaasha ka tirsan golaha wakiilada kasoo jeeda bariga iyo galbeedku ay isasilayaan. Mudanahani wuxuu ka tirsanyahay xildhibaanada bariga laga soo doorto, bal isagaynu weydiinaynaa waxa ka jira inay xildhibaanadaasi isasilayaan iyo arrintaasi siday tahay. Xildhibaan ka war. bismillaahi raxmaani raxiim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وغهرين سلامة إسلام كذب سؤال مهم ويه أن أرنكاس أرن وحكتران منها وحنا كم أوقي أنوك اللي ما نسعى السلية أن فكرة هانا وحن قبع أنوك شخصيا inaan de barnaamijka aanay noogu jirin oo aanay barnaamijka noogu jirin aan iscasilo marka arrinka waxba kama ogi waxna kama jiraan baan qaban waayo xildhibaan haddii aad muddo ka maqnaydeen iminka golihii oo xeerkii guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha la ansixiyey idinkii inaad bannaanka ka joogteen xalku muxuu noqonaya bismillaahi raxmaani raxiim horta mar walba markii hore oo aanu dibadda ka joognay xeerkii oo la ansixiyey mar walba dacwadayada waxay ahayd tabashada beeluhu qabaan bay ahayd wadaande xuquuq baan naga maqan afka shacabka iyo beel iyo deegaanka iyagaan ku hadlaynaya shacabka iyagaana fikirka qaba waxayna mar walba ku jahaysnayd saddexda xisbi iyo madaxweynaha baa xalku ku xidhnaa horta arrintan xalku kuma xidhna golayaasha baarlamaanka golaha wakiilada kuma xidhna guursadana kuma xidhna waa qodob siyaasiya qodobka siyaasiyana xalkiisa dee waxay ku xidhan tahay xisbiyada iyo madaxweynaha xeerkii de goluhu waa ansixiyey golahaanu ka tirsannahay golahana waa ixtiraamaynaa go-aankiisa oo annagu dee kama hor iman karo laakiin tabashadayadii dee beelaha weli way u taal waxaana laga sugayaa xisbiyada iyo madaxweynaha laga sugayaa inay xal keenaan weli beeluhu dee tabashadii waa qabaan wixii aanu ka hadlaynay laakiin arrinka dee goluhu uu xeerka u ansixiyey waa qaynuun waafaqsan dee dastuurka goluhu wixii aqlabiyad ku ansixiyo waa dee golahaanu ka midnaho kama hor iman karo waa sharci weyn haddii mudane xildhibaan Cali Barre haddii iminka golihii wakiiladu way ansixiyeen guurtidu maraya madaxweynaha loo geynayaa haddii madaxweynuhu dhaqangeliyo xeerkaasi oo uu saxiixo idinkiinaad sidii bannaanka ugaga maqnaydeen oo idaan doodiisi iyo ansixintiisii midnaba aydaan ku jirin idinku xalkiinu muxuu noqonayaa markaa daanaga xalkii ugu horta golaanu ka tirsanaya xalka arrintu waxay u taallaa dee beelahay u taal iyo beeluhuna madax dhaqameed bay leeyihiin cuqaal iyo salaadiin iyo taladooda iyagay gaar u tahay annagu intaanu ka hadlayna waa intii golaha xeerku uu la yiil bay ahayd annaga waajibkaygu inaanu caddayno waxa shacabigu qabo inaanu ka turjumno oo sheegno waanu sheegnay oo sheegnay golihii xeerka waa ansixiyey guurtidii baa hadhay madaxweynihii baa haray bal meesha uu saldhigo baynu eegi doonaa waxa dambe annaga wax noo yaal maha xildhibaan ahaan annaga nooma taal rin ma jirtaa maanta aad u dirayso madaxweynaha iyo xisbiyada oday baa tahay muddo badan baad golaha wakiilada ku jirtay bal wax fariina oo ama arrinkaa wax laga qaban karo ama xal lagu gaari karo maskaxdaada ma ka guuxaysaa ima ku jirtaa oo madaxweynaha ma gaarsiinaysa fariinta waa taan horaan ugu diray maantana waa isdeesitii uu weli waa taagan tahay waxaan leeyahay madaxweyne iyo guddoomiyeyaasha xisbiga fariinta hore aanu soo diray weli waa laydinka sugayaa xal inaad keentaan waayahay ugu dambeyn xildhibaan su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo maxaad fariin u diraysaa bulshadii idinka idin dooratay weliba si aada idinka dhursugaysay hadalkiina de bulshada waxay ka tirsanaa Soomaaliland saddexda xisbina waa ku kala jiraan madaxweynaha qarankuna madaxweynuhu u wada yahay insha allahu iyagaa ka xisaabtami doona shacabka iyo saddexda xisbi guddoomiye iyo madaxweynaha ayaa ka xisaabtami doona wixii dambe kolba tala waa jirta marka saxaafaddu ha iska sugto berigaan u kala baxno kolba tala waa kula noqonaynaa dadka iyaga
xildhibaanada beelaha darafyada ee gobolada awdal selel sanaag iyo sool ku metela golayaasha sharci dejinta ee wakiilada iyo guursada oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka Soomaaliland ayaa ka hadlay ansixinta golaha wakiiladu ansixiyeen heerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha qaranka Soomaaliland ayaa sheegay inaanu xeerkan lagu dhaqi doonin deegaanadooda iyagoo hadalkooda si wata xildhibaanadan waxay beeniyeen warar 24 saacadood oo ugu dambeeyay lagu baahinayay baraha bulshada oo sheegaya inay is casilayaan xildhibaanada oo amurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii shalay ma hadarad lagu ansixiyay golaha wakiilada xeerkaasi inta badan si aad u ogeydeen dibadda ka tagnay anagu mar haddan dibadda ka joognayna baarlamaanka iyo xildhibaanada wakiiladuna waxay metelaan umada Soomaaliland sadu taqaanaan ma wada ogtihiin gobolay ka kooban tahay gobolada ka koobnayd waxa weeye oo dadku ku metelayeen mas'uulka kaga ahayn dadka ee macnahooga iyo hadalkooda ku metelayna waxa weeyaan hawshaas dibadda aan uga baxnay anagu waana ka maqnayn xeerkaasina xeer aan u joognay oo dadkan ku metelo maaha waxaan isku codeeyay markii qodobkii markii hore ma ka cabanaynay ee Soomaaliland kaga cabanaynay ee ahaay golaha wakiilada oo dhinac ka raran ayuu ahaa qodobka ugu weyn ee ka cabanaynay qodobkaasina waxa qodobkii saami qaybsiga oo in loo dhamaado Soomaaliland ay ahayd golaha wakiilada markay noqoto qodobka waan ka maqnayn waana ka maqnayn waxaan isku codeeyay cidii aan ka cabanayno ahayd beesha dhexe Isaaq marka Isaaq wax noqotay Isaaq land bay la bixin iyagu annagu wax la bixi doona hadii Ilaahay ilaahdo Soomaaliland di kale waa nin waaya araga madaxweynu waa nin xoogaa dalka waa waan dadka golaha xajicla badan aanay jirin waxaan leenahay madaxweyne arrinkaasu waxay ila tahay kulli waxba kaaga qorsheysane waxay ila tahay waxaan anagu ku talinaynaa in midnimadii dalka sidii la isugu hayn lahaa laga shaqeeyo kulli baarlamaanku arrinta waa ku guuleysan kari waayey way soo dhaaftay waxaan anagu oran lahaa madaxweynaha golaha guursadaba roolka ay leeyihiin baa u yaala ha qaateen ciyaaraha adduunka dhammaantood kuwa la yidhaaho indoor gameska iyo outdoorkaba waxaa horreeya xeer bay leeyihiin lagu ciyaaro ciyaar aan xeer lahayn lama ciyaaro oo laba tiib hadday kubadsaga hor yimaadaan dhankeedu u dhalisabu waa ku gool miyay noqotaa waxaan aragnay ciyaar aan xeer lahayn in lala ciyaaray sida awgeed ayaan bannaanka uga joognaa beelaha darifyaduna go'aan bay ka qaateen Soomaaliland Soomaaliland annaga leh idinaga ma leh ninka ismooday inuu dadka ka xigsanayo been buu sheegayaa saaxiibadeeda golahana waxaan iyagana leeyahay waxay ahayd gola weeye gola sharci deni jireed weeye waxa la wixii ay sameeyaan iyo noqon lahaa sharci laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay inay ka baydheen oo ay garan waayeen awoodoodii iyo xilkoodii ay qaranka u hayeen oo ahaa in xil qaran iyo xil beeloodba ay wada xafidaan oo ay ummadda ku matalayeen inay dhinac u dheeliyeen taana aad iyo aad baan uga xunnahay waxaanan rajaynaynaa hadda hal istab ayaa hadhay istabkaasina waxa weeyaan kaa golaha guurtiga oo iyaguna siday ka yeelaan laga sugayo oday baa waxa jiray labo ilma adeeru yahay baa isguursaday inanku waa sheekh wuxuu dhaadeer sharci baa ii banaynaya inaan inintan guursado oo wixii celiyay baje sharci baan haystaa odayga wuxuu dhaadeer sharciga farci uga bayd meesha sharciga raaciya buu dhaw cadar farola la yiraa bariis waa sida wuxuu dhaadeer taa sharci ka dhigato taa kaday waxaan iminka ay ansixiyeen inuu sharci waddanka lagu dhaqo noqdo taa ka dayabaan ilaahay haddii kan lagu dhaqayo maya